kulanti wanaagsan dawadayaal kuna soo wada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobada aan xilligan idin haynana waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay amaanka murashax madaxweyne cirro oo ay la wareegeen ciidamada amaanka kadib markii uu si hordhaca ugu guuleystay doorashada madaxweynaha Soomaaliland iyo Muuse Biixi Cabdi oo qadka telefoonka kula hadlay cirro una hanbaliyay hadaba waa sidee jawiga doorashada ee Soomaaliland oo wili ay si xawli ah u soconayaan tirinta codadka doorashada madaxda Soomaalida oo siyaabooyin isku mid ah uga tacsiiday geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliland Siilaanyo oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa xog laga helay dhexdhexaadintii ay keenay ka dhaxwaday dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubaland oo qarka u saaran inay fashilanto iyo Axmed Madobe oo soo saaraya habraaca soo xulista xildhibaanada isagoo oo markan daadejin doona doorashada maamulkiisa iyo Itoobiya oo war cusub ka soo saartay xiisada adag ee kala dhaxeysa Soomaaliya kana hadashay sida ay u aragto in laga reebay howlgalka cusub ee Soomaaliya ka shaqeyn doona 2025-ka qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah fadlan muuqaalka like saar sidoo kale si share gray la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada aad ayaa aad u mahadsantihiin dhammaantiinba aynu ku bilowno weli waxaa si habsami leh u soconaysa doorashooyinka Soomaaliland iyadoo weli ay jiraan tirinta codadka inkastoo meel fiican ay marayaan ama meel markaasi gabagaba ah ay marayaan tirinta codadka oo ay kasoo gudbeen heer degmo haatana la filayo in ay u gudbaan ilaa iyo heer gobol kadibna heer qaran ay u sii gudbaan haddaba ciidamada ammaanka ee madaxtooyada Soomaaliland ayaa la wareegay amniga guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo la saadaalinayo inuu ku guuleysan karo doorashada madaxtinimada maamulkaasi wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Soomaaliland aan ka helayna ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cirro uu hoggaaminayo natiijada isaga oo ku hoggaaminaya 700,000 codadka la dhiibtay natiijadan isi soo taraysa ee codadka uu helayo Cabdiraxmaan Cirro ayaa sababtay in ciidamada ammaanka Soomaaliland gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada ay la wareegaan amniga murashaxan oo suurtagal ay tahay in uu ku soo baxo ama loo badinayo doorashada inuu ku guuleysanayo siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliland ganacsatada iyo xisbiyada looga horeeyo doorashada ayaa salaan iyo hambalyo ugu tagaya Cabdiraxmaan Cirro waxaana mashquul badan laga dareemayaa guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa Cirro xisbiga kulmiye ee Muuse Biixi uu hoggaaminayo ayaa haysta ilaa hadda natiijo aad u hooseysa waxaana muuqata in Muuse Biixi looga adkaaday doorashada maamulkii uu hoggaaminayo 7 sano taas oo muujinaysa in shacabka Soomaaliland ay doonayaan isbeddel in ay markaa helaan Muuse Biixi ayaa wararku sheegayaan inuu khadka telefoonka kula xiriiray Cabdiraxmaan Cirro isagoo kala hadlay arrimo ku saabsan doorashada iyo in uu si hordhaca ugu sii hambaliyeeyey una sheegay in uu markaasi isagu aqbalayo natiijada ee halkaasi ka soo baxaysa ee uu ku soo baxayo xisbiga ee wadani doorashada ayaa sidoo kale waxaa markaasi galay xisbiyada iyo ururada waxaana la sheegay in xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro uu hoggaaminayo codadka waxaa ku soo xiga xisbiga ka waxaana kaalinta saddexaad ciriirsaday xisbiga kulmiye oo markii hore ahaa xisbiga ugu codadka badan deegaanada Soomaaliland waxaa meesha ka baxay xisbigii uu hoggaaminayay Faisal Cali Waraabe dhinaca kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku bogaadisay xanaanka dimuqraadiyadda iyo markaasi amnigaba leh ee shacabka gobollada waqooyi ee Soomaaliland codadkooda u dhiibteen si madaxdooda ay u doortaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo si dhow ula socota doorashooyinka madaxtinimo iyo tan xisbiyada ee maamulka Soomaaliland waxay ugu hambalyeynaysaa shacabka iyo maamulkaba hannaanka dimuqraadiyadda ah ee loogu tartamay kuraasta kala duwan ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Soomaaliya dowladda federaalka ayaa si gaar ah heer Soomaaliland ugu bogaadisay tartanka furan ee xisbiyada hay-adaha amniga iyo murashaxiinta tartanta intaba kuwaas oo muujiyay xasilooni iyo jawiga nabdoon oo sida muuqata ay doorashadu ku soo gabagabowday Soomaaliland ayaa waxaa ku sugan xubno diblomaasiyiin ah oo dunida ka socda kuwaas oo qiimeynaya xaaladda doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda halkaasi ka jirta dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxaana arrintaas ay noqotay mid aad u saameysay guud ahaan Soomaalida marxuum Axmed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliland sanadihii 2010 ilaa iyo 2017
wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee lagu soo doortay codeyn dadweyne oo qof iyo cod ah isla markaana lagu soo doortay si dimuqraadi ah geerida siilaanyo ayaa ku soo aadaysa iyadoo soomaaliland ay ka socoto doorashada madaxtinimada maamulkaas oo si weyn isha loogu hayo madaxda soomaalida sida madaxweynaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliland ee talada haya iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee soomaalida ayaa ka tacsiyadeeyay geerida siilaanyo siilaanyo ayaa maalmihii dambe aad iyo aad ugu xanuunsanayay deegaanada ee maamulkaas si gaara magaalada hargeysa waa hagaag markaana waanwaantii iyo waa dhexdhexaadintii ay dowladda kenya ka dhex waday dowladda soomaaliya iyo maamulka jubbaland ayaa fashilantay amaba qarka u saaran in ay fashilanto sida wararka hordhaca ah aanu markaa ku helayno kadib markii dhinacyada ay markaasi la yimaadeen shuruudo adag oo ay adag tahay in ay xalliso dowladda kenya amaba tanaasulaad laga kala helo labada dhinac ayay wararku u badinayaan in ay fashil markaasi ku dhowdahay haddaba haddii waanwaantaas ay fashilanto waxaa la sheegayaa in axmed madoobe uu qaadayo tallaabo culus oo ku saabsan habraaca soo xulista xildhibaanada islamarkaana la gudagelayo in doorashada maamulkiisa uu daadejiyo mar dambena uusan markaasi dib u dhac kala samaynin madoobe ayaa qorsheynaya in haddii kenya arrintan ay ka baxdo uu doonayo in doorasho u qabto islamarkaana uu barida dhulka ugu dhufto xasan sheekh iyo sidoo kale xamse waana arrin aad iyo aad ugu culus xamse iyo xasan tallaabada uu qaadayo madaxweynaha ee axmed madoobe la yiraahdo ee jubbaland ka taliya ugu dambeyntii etoobiya ayaa ku dhawaaqday in dadaalkeeda lagu wiiqayo al-shabaab ay markaasi sii wadi doonto si kasta oo suurtagal ah si loo hubiyo in kooxdu aysan khatar ku ahayn amniga qaranka iyo in gudaha markaasi la gaaro warbixin kooban oo markaasi ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi etoobiya ayaa loogu sheegay amaba looga jawaabayay hadalkii wasiirka difaaca soomaaliya ee ku saabsanaa in laga reebay etoobiya howlgalka cusub ee soomaaliya ee azum etoobiya ayaana haatan isku qancinaysa in ay si uun uga shaqayn doonto in al-shabaab aysan khatar ku noqonin gobolka iyo markaasi gudaha deegaanadeeda midowda afrika ayaa sanadka 2025 ciidamo cusub keenaya soomaaliya ciidamadaas oo aan qayb ka noqon doonin kuwa markaasi etoobiya gudaantaas ayay inoogu dhehiin wararkeena intaanu mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo bishaaro muhiima ma la jeceshahay naftaada caruurtaada qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka masar haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay deeqsan fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda al-azhar iyo macadyada hoos yimaada sidoo kale qoysaska raba inay degaan masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo wakhti kooban ah iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka waxaa kale oo deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka kenya uganda iyo sacuudi carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo sidoo kale xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima haddaba si aad u hesho macluumaad dheeriya kala xiriir whatsapp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 17 ama +21 28 33 37.